dhibaatooyinkii ka taagnaa dhul daaqsimeed iyo dooxa bijin oo laga sameeyey ceelal dad gaaraynaa ay ooteen oo muddooyinku u dambeeyey dhibaato xoog leh ay ka jireen oo ay isku haysteen labada beelood ee wadadega deegaanka ceel la helay ayaa waxaa gogol dhigtay xukuumadda Soomaaliland waxaana ka qayb qaatay oo heshiisiyey labadaasi beelood wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diirye xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada oday dhaqameed dii labada beelood oo muddo laba cishaha ku sugnaa deegaanka ceel helay ayaa markii la heshiisiyey labada beelood waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiiradii xildhibaanadii iyo oday dhaqameedyadii hadaladoodina waxa kamid ahaa sida oday sheedeen ballankaasi dhigteen labada dhinac ee walaalaha yihi ta dawladda aan halkan amarka bixinayna hadda degmooyinka hareeraha ka xiga lixda goobood in aanay soo faragelin muxuu ahaa howlahooda ka baxaan inta u xadaysan ama u xadidan ee maamulku ku igaabo lixdaa goobood waa lix goobood oo qaran hawshooduna dowladda u taalla kow waxyaabaha laga muxuu ahaa lagu dhaqaaqay tallaabooyinka dadka shicibka ku dhaqaaqeen ee hadday tahay muxuu ahaa ceelo la qodo maaha kuwii riigag ahaa ee dadka loo qodayay halkan oo kale maaha waa kuwii dadku qorteen iyo seesaska fara badan ee degmooyinka qaar laga sameeyey intuba inay ka kac yihiin guddiyada odayaasha ah ee lixdaa goobood ka taliya waxaan lagu kala raalli ahayn oo aan la ogeyn horta iskoogaba dhul ma bixin karaa safar shaqo ugu soo baxnay xoog raadisa ceel sheekh aanu maantana joogno cabdigeedi oo ay jiraan shaqaaqooyinro iska tabaalo ahaa u baahnaa in wax tallaabo laga qabto ceelashii la qoday ee dooxi biji ahaa iyo haddii ay noqoto tabaalooyinkii labada beelood walaalahay wada degaan ilaahay mahadii si wanaagsan oo sharaf leh oo qurux badan bay u dhammaatay ballanna waa la xidhay annagana mas-uuliyiintii qaranka haddaanu nahay waxaa naga go-an inaanu dowladnimadii muujinno oo nufurintii xoojinno oo ay haba yaraatee ee degmooyinkaasi dhibaatooyinka abuuraya ay faraha kala baxaan dhulkana la wada leeyahay maanta waa loo jeedaa ceel la helay godadkii loogu talagalay beeraha in maanta la aasay damasha iyo halkan iyo lixda gooboodba wax laga dhisi karaa oo beera ah ma jirto maanta laga bilaabo xukunkaasaa lagu soo rogay magaalada gudaheeda aqalada yarele laga dhisayo waxaa ku shaqale guddida wixii ka baxsan lixdaa goobood laba degmooyin soo faragelin karaana ma jirto waxaanan ka rabnaa walaalahayo haddii dowlad wasiirada tahay haddii xildhibaanada tahay iyo haddii ay golaha shacabiga tahayba sidaa inay u fuliyaan annagu kulliya kuwa cabanayaan nahay sidaa inay u fuliyaan xilka aan gaabta halkaa kusoo gabagabaynay haddii ay u fuli waayaanna cabashadeeda halkiiba nooga sii taagan tahay waxaan ku heshiinay in tabashooyinka muddadaa uu sheegay xildhibaanku oo bisha labaad kowdeeda inaanu goobtan isugu nimaadno ku dhammaystan hadii la yidhaahdo gogashana au keeno heerka sacdu sa la yidhahdo xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa